hotel adduun ee garowe caawa kulan casha ayaa dhiirigelin la qaatay xidigaha xulka kubadda cagta ee gobolka mudug. Gudoomiyaha degmada Jariiban Cali Siciid Cabdinuur casha sharaftaanu gudoomiyuhu ugu talagalay dhiirigelin iyo garab istaag loo muujiyo xidigaha xulka kubadda cagta ee gobolka mudug oo soo gaaray fardhamaadka koobka ciyaaraha gobollada Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka mudug, gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka mudug iyo mas-uuliyiin kale. Bacda salaam, waxaan rabaa gudoomiyaha degmada Jariiban oo casha sharaftan qiimaha badan noo sameeyey inaanu nidaahno marka ugu horeysa gudoomiye, xayaaka Allah wa sharafaka Allah, ilaahay ku sharfo, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha leh oo wanaagsan adigoo weliba safara oo caawa ama baxaya inaad rabtid inaad aragtid xulka iyo gobolka mudug, inaad la qaadatid dhiirigelin, inaad la qaadatid casharaftan qiimaha badan adigoo caasimadii dowladda Puntland soo gaaray inay foolxumo kula noqotay, inaad adigoo aan gobolkaagii iyo dhalinyaradaadii aana arag inaad laabatid qiimahaas iyo quruxdaas iyo kartidaas iyo dadnimada kugu jidha waa mid aan kugu toomeynay. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa. Waxaan ka mahadcelinaynaa runtii cashadan qiimaha leh iyo xuskan dhalinyarada loo sameeyey uu sameeyey gudoomiyaha degmada Jariiban. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa, waan mahadsan tahay. Gudoomiyuhu waa nin aad u qalbi fiican, waan jecel dhalinyarada moralkooda iyo in uu mar walba garab taagnaado istaago cabsi. Runtii meel qiimo badan baa nooga taaliin, waa ogtihiin, waa idiin muuqataa farm degmo gobol xildhibaan cid kasta maanta u malaynayo xul idanka nasiib badan inuu gobolka mudug ka soo baxay. Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray oo soo gunaanaday casho sharaftan gudoomiyaha degmada Jariiban Cali Siciid Cabdinuur. Marka runtii waxaa farxad caawa ii ah in aan idinkala soo qaybgalo xafladdan. Maalmihii ciyaaruhu bilaabanayeen, maadaama aad ogtihiin dhawaan baan gudoomiyaha degmada la ii doortay, weli maxaan ku idhaahdaa xafiiskaygii xataa weli si fiican uma dhisan, laakiin waxaa aad ii soo jeetay cayaarta oo runtii ah waxyaabaha ummadda horumarkooda qayb ka ah. Cayaartu waxay dalka iyo dadkaba tartaa in dadku crime-ka iyo dembiyada iyo daraaga in ciyaarta ugu maaragtay ay ciyaartu ka celiso. Ciyaartu waxay guwaabo iyo isdhexgal u tahay bulshada. Runtii maalmihii la soo dhaafay dadka reer mudug meel kasta ay joogaan farxad bay u ahayd guulihii aad soo hoyseen. In dadku ay idinku farxaan, ay idin sabood gareeyaan ma aha wax iska yimid. Maalmo badan iyo hameeno badan iyo waqti badan baa tababar iyo soo jeed waxaad ugu jirteen inaad guulaha gaartaan. Waxaan ilaahay ka rajeynayaa guulo ka wanaagsan inaad gaartaan. Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garow.